shaqaale gurigaaga iyo goobtaada shaqada kaaga shaqeeyo ma doonaysaa kabaliyeeri maqaahidaada kaaga shaqeeyo ma doonaysaa waardiyo gurigaaga ama goobtaada shaqada ku ilaaliyo ma doonaysaa darawal ku kaxeeyo baabuurkaaga ma doonaysaa in dalalka dibadda lagu dhoofiyo ma doonaysaa in baasboorka si dhaqso ah lagu hagaajiyo haddana visaaga lagu fududeeyo ma doonaysaa in dalxiis lagu qaado dibadda dhammaan adeegyadaasi iyo kuwa kaleba waxaa si fudud lagu keenay magaalada Mandera waana shirkadda Shakale Recruitment Agency Limited shirkadda Shakale waxay ku taalaa dabaqa labaad ee Rivers Edge Hotel ee kasoo horjeedka Bus Park ama dabarka dambe ee College Frontier ee Banisa Stage halkaas waxaa kuugu diyaar ah dhammaan adeegyada hufan ee aad u baahan tahay iyagoo weliba shaqaalaha ay ku siinayaan aad kaaga fiirin doonaan waxaana adeegyadaasi inoo faahfaahinayo maamulaha shirkadda Shakale Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu magacaygu waa Ibrahim Maxamed Cabdi waxaan ahay director Shakale Recruitment Agency Limited ku soo dhawaada xafiiskan wuxuu ku yaala Rivage Hotel First Floor Room Number 1 kasoo horjeedka Mandera County Bookshop dadweynaha magaalada ku soo dhawaadaan xafiiska nambarka ay naga soo xariiraan waxa uu yahay 0726 900406 ku soo dhawaada dadweynaha iyo dadka dhalinyarada